diyaaradii ugu horeysay oo ay saaran yihiin 22 qoys oo ka kooban 78 ruux oo badan caruur, haween iyo waayeel oo maalmo kor laga soo barakiciyay magaalada Lascaanood oo ay deegaan ku ahaayeen sidoo kale qaarkood ay ku lahaayeen ganacsiyo iyo hanti kale ayaa duhurnimadii maanta mas'uuliyiin isugu jirta Puntland iyo Koonfur Galbeed waxay ka soo sagootiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Galkacyo iyagoo ka degay magaalada Beedhabe xarunta maamulka Koonfur Galbeed oo halka ay ku socdeen. Guddiga gurmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u xilsaartay qiimeynta xaaladda dadka laga soo barkiciyay Lascaanood waxay saaka booqdeen goob dowladda Puntland ay dejisay dadkan, waxayna ku kala warqaateen goob fagaaro ah iyagoo u sheegay socdaalkooda iyo waxa uu ku qatomo. Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwo Aamine Cusmaan Xaaji, ayaa sheegtay in Puntland gaar ahaan magaalada Galkacyo ay marti gelisay 1000 qoys oo laga soo barkiciyay Lascaanood. Saaka jawi cusub baa inoo bilowday, oo aad moodin marxaladii emergency-ga ahayd oo soo socotay asbuucii lasoo dhaafay inaan ka soo kabannay. Mudan ayaa sidaan idinka warannay xalaytaba warbixinta idinku siinay. Dadka badan 1000 qoys iyo ilaa iyo 52 qof oo gooni ah kaligood ah baa xaruntan hadda ku sugan meeshaan la dejiyey. Tiradii la warbixinta waxaa laydinku siiyey intii la celiyey oo maaragtay goobahoodii gaaray. Waxaa warbixinta laydinku siiyey inta rabta inay joogaan oo ku sugnaadaan Puntland iyo inta rabta inay dib ugu noqdaan maamulka Koonfur Galbeed, Muqdisho iyo meelaha kale. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay dadkan Soomaaliyeed oo awalba la deganaa inay qayb ka noqoto sida ugu fiican ay taageero iyo gacan ugu geysato. Qof walba oo ka midana lagu caawiyo hadduu rabo inuu Puntland joogo iyo hadduu rabo inuu deegaan kale oo Soomaaliyeed ku noqdo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa dhankiisa ka hadlay goobta. Walaalogaana, hooyooyinkaana, ariinyogaana iyo gabroogaana laha dhibaatay oo dhibto badan lanjeysiday may leedahay geekan tirooga xaqiiqdii walaysinsiinka dhiyeedan ku xugna mahayna walisan hadooratan iniisan may leedahay isaka noolatan laakiin dhibaato siinka khasabti isagoo beeragin faladaasan xoolaleyatin dhibaati guryaalkin markin koreytaasin ku saaray may hammicin badatana mase gargaara kuweydiisatana deegaana dad Soomaaliyeed oo walaalee oo muslimiin leeyin oo isagan filadaan wala geega la siinkala dhagama inaysan meel lahayn la siinkala dhagama doon. Duqa degmada Galkacyo Maxamuud Cabdinuur oo dhankiisa ka hadlay sagootintii loo sameynayay dadka laga soo barkiciyay Lascaanood ayaa sheegay inay ka go'an tahay maamulka degmada Galkacyo wax u qabashada dadka la soo barkiciyay. Gacmo wada jir wax u gooyaan awal dowladda Puntland ayay gaar ku ahayd iyo bulshadeeda iyo shacabkeeda, laakiin walaalaha iyo ayaa noo soo gurmaday hawsha baaxadda ay leedahay awgeed aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa gurmadka ay bixiyeen oo kii u horreeyay oo ahaa diyaaraddaas maanta qaaday dadka maatada iyo caruurta iyo waayeelka u badnaa oo si nabadgelyo ah ku gaari doona saacad gudaheed magaalmadaxdii Koonfur Galbeed ee Beedhabo. Wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley oo dhankiisa ka hadlay sagootinta ayaa sheegay in muhiim ay tahay in maamulka Soomaaliland dadka ay soo barakiciyeen hantidoodii meel ay ku soo sheegaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro insha allahu tacaala maanta keliya kumeeko dadka baxaayo berina waxaa bixi doona diyaarado kale hadduu ilaahay idma insha allah. Sida uu sheegay walaalkayga waa sax waaye, dadku waxay ahaayeen dad tiro badan oo haddee ayagoo hantidoodana inta laga soo reebta iyagana baabuur iskurogayaala lagu soo qaadayo si aanan ficneen islaannimada iyo ehelnimada iyo qaraabanimada iyo tolnimada iyo haddii hataa tolnimada dadka aysan rabin hataa u ficneen islaannimada in lagu soo qaado. Waxaan leenahay insha allahu dadka horta waxay noqon doonaan dad deegaanadooda ku laabta. Deegaankooda ugu horreeyay ee Puntland ay soo gaareen waxayna sii aadi doonaan midka Koonfur Galbeed insha allah, ma noqon doonaan dad dad la'aana insha allahu tacaala. Dadkooda ugu horreeyay Puntland ayay noqdeen, kuwa ku xigana waxay noqon doonaan kuwa ay ka dhasheen ee Koonfur Galbeed. Maalmaha soo socda waxaan aadi doonaa Garoowe, waxaan tiri koobi doonaa hantida dadka ka maqan. Waxaan leenahay dadka walaalahayna haddii ay leeyihiin dowladaana xoogtay reer Lascaanoodow hantida dadka walaalahayna laydinkaga harimaa iska diyaariy. Maxamed Cabdicasiis Salaad, Wararka TV-ga Caalamiga Dalsan, magaalada Galkacyo.
si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.